هاخد جراحات كلا بعد حدا اسمه اوبستريك هذا وحن فينا انا مركب عنو جو يلو يهي عنو ما عرفت يكون واحد بروبلم هاي الساعه حاجه ما عرفت هي بيرث كانالكا ساس دراد المركب عنو مدري شو كان بيرث كانالكا وكان ساس دراد المركب هبا يرات ما جرت عنو يا بيرث كانالكا وحو دحي بلاسنتا اما ابي و دحي سما جرتو ساس دراد المركب وحيابهان الىلينا وحا كميدا ان عنو مدري شو يكاد هيست هويدا اي ابي سو كلا دحي كشو كلا markaas waxaan ku tilmaami karnaa markaas inay tahay placenta previa laakiin placenta previa la dhigtiyada waxa kala adoor maqla mid barshala oo anterior previa mid posterior previa oo barshala iyo mid total hadii marka qaybta hoose cunugu ma aragtay oo ay placenta ku dhowdahay cervix gaari soo dhowdahay qara dan markaas waxaan ku tilmaaminaa ma beerta kanaal ka xageeda isu xigto qara inay tahay marka barsha hadii laakiin total cunugu ay madal iska soo horayso markaas waxaan leenahay marka cunugaasi waa cunug ma aragtay oo aan dalan gelin kadib ebi ka soo horreysa kadib ma baahan in tan lagu sameeyo waxyaabaha kale aan fiirinayno waa maxay balaastayn ku waa inaan fiirino waa bala center meeshi ku taal bala center isku hadii aan arminaan ogaanno waxaan ka soo gaarnaa qaybta kore hoos baan u soo dagaynaa sida hoos baan u soo dagaynaa then waa tan marka bala center isku waa tan marka saas daraad marka waxay noogu muuqataa marka in cunuga ka koreyso hadii bala center iska cunuga ka koreyso bala center kaas waxa waaye anterior waaye hadii laakiin cunuga ay ka hoos marayay qaybtan hoos aan ku arki lahayn balasentiskaas waxa waaye marka in loo yaqaano buuxa posterior laakiin annagoo sajal tal ah caawa haddii annagoo sajal tal ah aan ku aragno in balasentisku ay shaashada qaybteeda kore iyo qaybteeda hoose isla wada buuxinayso markaas waxaan ku tilmaami karnaa inay tahay fundus inay tahay balasent okay marka halkaas waxaan ooga cadaaday marka ilmuhu laakiin markaan rabno inaan ogaano matalan tusaale ahaan ilmuhan macnaha markaan rabno inaan ogaado jenderkooda kale mararka qaarkood si aan u ogaano jenderkooda kale waa inaan haysanaa femoralka full length scan haysanaa femoralka full length scan markaan haysano kadib ayaan waxaan ogaan doonaa marka muxuu arkay waxa u dhacay dan marka hadda femoral full length scan haysanaa kadib waxaan arkaynaa marka halkan matalan in ay tahay muxuu arkay qof muxuu arkay female ah ayaa halkan nooga muuqda saas daraadeed marka waxa waaye jenderada markaan rabnay inaan ogaano iyadana qaabkaas aan ku ogaan karnaa marka hore inaan helno full length scan oo maaragtay muxuu arkay femoralka oo hal haddaan labadooda heli karno waa mid caadi ah okay laakiin ogsoonow in mar walbaba aysan boqolkiiba boqol sax ahayn in la sheegi karo.